waxaa la bixiyay abaalmarino gaar ah oo la siiyay ciyaartooyda guuleystay kuwaas waxqabadkooda lagu qiimeeyay sanadkii la soo dhaafay tartamada kala duwan ee ciyaareen. Abaalmarinada gaarka ah ee la bixiyay waxaa ka mid ah golayaha ugu fiican, qadka dhexe ugu wanaagsan, difaaca ugu wanaagsan, iyo sidoo kale weeraryahanka ugu wanaagsan. Dhammaan waxaa qaatay ciyaartooy Real Madrid. Golayaha ugu wanaagsan Champions League xil ciyaareedkii la soo dhaafay waxaa la siiyay goolhaye Keylor Navas. Difaaca ugu wanaagsan waxaa qaatay Sergio Ramos. Qadka dhexe ugu wanaagsan waxaa la siiyay ciyaaryahanka lagu magacaabo Luka Modric, halka weeraryahanka ugu wanaagsan uu qaatay Cristiano Ronaldo marka la fiiriyo waxqabadkiisa sanadkii la soo dhaafay kooxda Madrid. Saddexdaas marka laga soo gudbo, abaalmarintii ugu mudnayd ee la wada sugayay waxay ahayd UEFA Men Player of the Year. Ciyaaryahanka ugu wanaagsan tartamada Yurub sanadkii la soo dhaafay, Luka Modric, ayaa abaalmarintaas ku guuleystay, kaas oo la fiiriyay waxqabadkiisa, wuxuuna ku garaacay abaalmarintan Mohamed Salah iyo sidoo kale Cristiano Ronaldo. Abaalmarin kale la bixiyay Harder Berlin, gabadha la yiraahdo ayaa qaadatay gabadhii ugu fiicnayd ee tartamada Yurub oo dhan, waxaana abaalmarintan ay ku mutaysatay marka la fiiriyo waxqabadkeeda sanadkii la soo dhaafay. Abaalmarinada la bixiyay waxaa ka mid ah UEFA President Award, waxaana la siiyay David Beckham, ciyaaryahankii hore ee kooxaha Manchester United, AC Milan, PSG, iyo kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Fadlan subscribe channelkeena si aad u hesho wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta. Like saar muuqaalkan lana wadaag asxaabtaada. Mahadsanid.